agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo weliba tababarayaasha ciyaartooyda Puntland ayaa waxa ay si weyn uga mahadceliyeen soo dhaweyn ay u sameeyeen maamulka gobolka Banaadir xilli ay kaga qayb galayaan magaalada Muqdisho tartanka gobolada dalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray Sharmaarke Xuseen Maxamed. ciyaaraha kubadda cagta ayaa inta badan waxaa la sheegaa in ay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada halka wadamada qaybtood ay iyagu aaminsan yihiin in ciyaaruhu ay horseedaan sugidda amniga dalkaasi. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay goobaha dhalinyarada ay aadka u jecel yihiin in kubadda cagta xirfadahooda kala duwan ay ku soo bandhigaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horyaal ay isku baranayaan qaybaha kala duwan bulshoweynta Soomaaliyeed. Waxa uu ku qabtay garoonka Banaadir Stadium ee gudaha magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan maamulada ka jira dalkeena Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa maamulada ka yimid, isla markaana waxa xeeleerayaasha iyagu wada sportiskani ay sheegeen in gruubka A oo loo yaqaan gruubka dhimashada ay ku wada jiraan Banaadir, Puntland iyo Koonfur Galbeed, halka group B ay ku jiraan Galmudug, Jubaland iyo Shabeelada Dhexe iyo Jowhar oo iyagu mideysan. Subaxnimadii saakay mar SBC TV uu booqday garoonka ay ku alimindeenayeen maamuladan, waxay kamerada SBC ay qabatay ciyaaryahanno kala duwan oo u hanqaltaagay in ay ku guuleystaan koobkani. Ciyaartooyda Puntland ayaa ka mid ahayd ciyaaryahanada sida xirfadaysan tababarka ay ugu siinayeen tababarayaashooda. Sidoo kale waxaa la socday mas-uuliyiin ka socda wasaaradda ciyaaraha ee Puntland. Goobta iminka aad daawanaysaan ayaa waxa ay tahay halka ay ku tababaranayeen ciyaaryahanada Puntland. Hase ahaatee, markii tababarkaasi uu soo ilaaday ciyaartooydani, waxaa telefishinka SBC la hadlay Mustafa Cabdiraxmaan Majacase oo ah madaxa qorsheynta farsamada iyo xiriirka kubadda cagta ee Puntland, iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cali Daahir Joola, xogeyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Waxaan rabnaa in halka inaan fursadan uga faa'iidaysano sidii wanaagsanayd oo loo soo dhiirigeliyay xulka kubadda cagta Puntland. Way ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda Soomaaliya ee ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheikh Maxamuud oo si wanaagsan soo bixiyay. Dhammaan waxaan mahadcelinaynaa intii dhiirigelinta uu soo sameysay xulka kubadda cagta Puntland. Waxay xulka kubadda cagta Puntland waxaan uga mahadcelinayaa labadii macalin oo dhiirigelinayay oo juhdi badan geliyey iyo ciyaartooyga Puntland oo ahaa ciyaartooy la xereeyey dhiirigelin wanaagsan la soo siiyey. Aanan rajaynayno inay iyagu ay matalayaan 4 milyan oo qof aan Puntland kaga nimid. Inta magaca wadata waa ciyaartooyga garoonka ku jirta. Marka waxaan insha Allah ka rajaynaynaa ciyaaro wanaagsan soo madhigaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Axmed Jawle iyo Cabdulaahi Sheekh oo iyo wasiirkeena oo iyaga ruuxooda ay la'aantooda ay waxaan suurtagasheen haddaysan nala joogin. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland insha Allah waxaan jecelnaa inaan guul idiin keenno. Axmed Cabdalla Tigaana, agaasimaha guud dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo dhankiisa la hadlay SBC, ayaa aad ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka sida ay u soo dhaweeyeen. Waxa uuna xusay in ciyaaryahanada Puntland uu ku kalsoon yahay in guulo la taaban karo ay ka soo hoyaan horyaalkani. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa media bahda mediaha, gaar ahaan TV-ga SBC oo mar walba nala garab taagan sidii xulka iyo dhalinyaradaba muuqaalkooda loo shaacin lahaa horumarka xiriirka kubadda cagta Puntland wadaan iyo wasaaradda iyo guud ahaan reer Puntland shaaciyey meel walbana gaarsiiyey. Aad baan idinka mahadcelinayaa xiriirka kubadda cagta Puntland iyo macalimiinta iyo maaragtay intii nala shaqaysayna aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa cid kasta oo na taageertay. Anagu maasha Allah halkan waxaa diyaarsan xul qaran oo dhalinyaro ah oo han u leh inay waddankooda difaacaan ciyaar qurux badanna soo bandhigaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah ciyaaraha ugu horeeya berito inaan guul ka soo hoyn doono insha Allah. Waxaan kaloo rabaa maanta in halkan maaragtay baaq uga diro ama fariin uga diro dadka reer Puntland ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaan ganacsatada Puntland ee hantida ku haysata maaragtay Puntland gudaheeda iyo dibadeeda iyo kuwa halka jooga madaxda qaranka, in xulka la taageero, in la garab istaago. Waxay u hureen naftooda oo u soo safreen oo u yimaadeen halka inay difaacaan qaranka. Dhankooda ciyaaryahanada sida kabtanka kooxda iyo ciyaaryahanada kale oo SBC TV la hadlay ayaa dareenkooda ka hadlay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa mahadis kale Ilaahay dhammaantiin suugan keenay halkan sida nabadda ilaa haddana aan kuwada joogno.
marka labaad waxaan u mahadcelinayaa shacabigii quruxda badnaa ee nagu soo dhaweeyay magaalada madaxdeena waxaan ka nimid magaalooyinkayagii waxaan nimid magaaladayadii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta quruxda badnayd sidan quruxda badan aan iyo jawigan macaan ee magaalada aan ugu soo beegannay dowladda hadday noqoto hadday shacabiga noqoto waqti badan bayna soo geliyeen insha allahu tacaala way arki doonaan bandhigga iyo rajada inay nasiiyeen say noqon doonto waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan ka farxinno in sidii quruxda badnayd ay noo soo ambabixiyeen sidii ay noogala qayb qaateen ambabaxayagii hadday noqon lahayd diyaar garowgayagii insha allah annaguna inaan ugu abaalgudno inaan ka farxinno waxaa lagu wadaa maalinnimada axadda oo taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha in Puntland ay la ciyaarto kooxda ka socotay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.